madaxweynaha cusub ee loo doortay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Umar Cagshar ayaa ka hadlay qorshayaasha kaga aadan waxqabadka uu la horiman doono dowladda iyo waliba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya isagoo inta badan ku nuuxnuuxsanaya inuu ilaalin doono cadaaladda iyo sinnaanta dadka isla markaasina xaq la siin doono xuquuqda aadamaha iyadoo laga fogaanayo ku tumashada xuquuqliisaanka inaa saxfin waa muhiim inaa wixii hore ee dhacay ka tagno muhiim laakiin haddana dadka dhibaatooyin ku dhaceen inay iyaguna dareemaan inay ka mid yihiin bulshada iyo dadka taa macnaheedu waxa weeye iyaga oo kuwii dhirta geystay la dhibaatay kuwii dhirta ku dhacay wax loo qabto oo maaragtay si ay bulshada uga sanaada anugu dadka aada u qoraan ahaan jiray xorisqoonta iyo maaratay jecel maanta marka inaan gruubkii noocaas ahaa aan xoriyadood isu kordhiyo ayaan diyaar u ahay qof kasta inagu waxyaaa guryo u naqaan dhacayad baa jira laakiin dunida kale industry aa lagu shaqaysto maraykanka iyo ingiriiska iyo qofku inuu madaxda faaleeyo oo dhaqankooda iyo muuqaalkooda iyo hadalkooda wax ka sheego lacag baa lagu hela waa industry dhan oo lagu shaqaysto inaga xaggeena waxaa laga dacayad baa laga wada sexdaa laba qodob baan la ogolayn oo sida qawaaniinta adduunka iyo wadankaba ah in qabaayil laysku dhufto oo reerbadow ka kac oo reerba laalayda waa la oran karaa reerba waxbadsaday waxaas dhib male waa la oran karaa mustaqa meesha yimida waxaa agyacaya reerkoodii reerkoodaa soo baxay waxaas dhib male laakiin reerbadow reerbad ku duul incitement baa laayada waa khalad waxaa kaloo khalad wixii diinta iyo akhlaaqda ay diidayso bulshada taa iyo qabato dowladda u xakamaynayso bulshadaa qabanaysa laakiin dowladdu ma odhanayso sharafta madaxweynaha ku xadgudubtay afkaarta inta baan isku xidhay waxaas marka inuu dadku lamid yahay haddii adiga wax lagaa sheego maxamadaysna waa la xaman karaa taa horta inaad ogaataan dacaadana adigaa idin bilaabaya dadkii cagaha lahayn dhaha lahayn awy odran gesta kalena xubno ka tirsan xisbiga ayaa sheegay in dowlad deegaanka soomaalida itoobiya laga bedelay magacii loo yaqaanay ee ahaa dowlad deegaanka soomaalida itoobiya loona bedelay somali state waxaana sidoo kale laga bedelay gebi ahaanba calankii ay isticmaali jirtay maamulka soomaalida itoobiya haddii ilaahay yidhaahdo magacii deegaanka waxaa lagu soo celinayaa somali state labaad ee madaxweynuhu codsaday waxa weeyaan laga bilaabo maanta magacii deegaanka soomaalida ayaa lagu soo celinayaa markii ugu horreysay la ansixiyey baarlamankeena ugu horreeyay waasomaliinkaadiya qodobka labaad ee bishaarada ee madaxweynuhu uu rabo inuu idiin sheego maanta waxa weeyaan calankeennii originalka ligiinee
sida loo doortay Somali state maanta laga bilaabo waxa laga sugayaa wax qabadka iyo waliba ilaalinta xuquuqda lisaanka iyo ka hortaga iyo ka dabtaga dhibaatooyinka loo geysto bilaadanka oo ay ka mid ahaayeen jeelal waaweyn oo dadku cabasho baan iyo kicitaan bay ka muujiyeen ifafalaha siyaasadeed ee lagu eegayo iyo dadka khubarada ee ku taxluuqay arrimaha bulshada waxay bogaadinayaan marxaladda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aan ilaahdo Somali state qaabka uu noqon doono أحمد محمد محمود أحمد كوبي تلفزيون قناة 24 هرجيسه